madaxweyne farmaajo waxa uu qodobadiisa golaha shacabka ku xusay in uu tanaasulay in ka badan 10 jeer hadaba aan dib u eegno khilaafyadii isaga iyo madaxda kale ee dawladda soo kala dhaxgalay December 2017 hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si kulul uga hadlay warbaahinta nidaamka farmaajo waxaa la weeraray gurigiisa waxaa la laayay askartiisa isaga oo dhaawac ah ayaana la xiray gudoomiyihii gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa dadkii soo dhisay farmaajo ayaa goostay in gobolka Banaadir loo dhiso dowlad goboleed ka mid noqota dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka January 2018 ayuu madaxweynuhu xilka ka qaaday March 2018 gudoomiyihii golaha shacabka Maxamed Shaah Cusmaan Jawaari ayaa qabtay mooshin ka dhan ah madaxweyne farmaajo waxaa loo adeegsaday awood ciidan iyo handadaad kadib markii la waayay awood sharci ah oo xilka looga rido 9kii Abriil ayuu Jawaari iscazilay isaga oo ka baqay in uu dalku galo xasilooni daro October 2018 madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweyne farmaajo ayaa khilaaf soo kala dhaxgalay waxaa lagu handaday dil iyada oo la adeegsanayo ciidanka Ethiopia waxaana lagu qasbay in uu iscazilo kana haro tartanka madaxtinimada Koonfur Galbeed December 2018 waxaa la xiray Mukhtar Robo kadib markii uu diiday in uu ka haro tartanka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Robo oo ilaa iyo hadda xiran markii hore waxaa watay farmaajo iyo fahad oo u diyaarinayay inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed balse qorshahooda oo isbedelay dartiis ayuu eersaday December 2018 gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa sheegay in uu qabtay mowshin xilka looga qaadayo madaxweyne farmaajo waa la handaday isna ilaa korontada iyo biyaha laga jaro oo uu ka cararo xarunta madaxtooyada markii ugu dambeysana uu isku dhiibo madaxweyne farmaajo culimaa diinka ahlu sunna wal jamaaca waxay ahaayeen taageerayaasha madaxweyne farmaajo ugu dhow 2017 Febraayo 2020 ayaa awood ciidan loo adeegsaday la xasuuqay xirtoodii lana barakiciyay culimadoodii July 2020 waxa ay madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Qeyre isku qabteen arrimaha doorashada waxaa loo adeegsaday baarlamaanka waa la handaday waxaana loo diiday in uu xilka wareejiyo May 2019 waxa uu isku dayay in uu Hargeysa ka degto isaga oo la socday Abiy Axmed kadib markii Soomaaliland ay ka biya diideen waxa uu lugta ku dhuftay wadahadalladii isaga oo isku dayay inuu cadaadis diblomaasiyadeed saaro Soomaaliland March 2020 markii uu ku guuldareystay in uu qanciyo dani waxa uu iska horkeenay madaxweynaha ku xigeenkiisa iyo baarlamaanka isaga oo malaayiin dollar ku bixiyay qalqalgelinta Puntland Abriil 2020 wariye Cabdicaziis Gurbiye ayaa baahiyay in madaxweynuhu hoygiisa geystay qalabka lagu neefsado oo laga qaaday isbitaal loogu talagalay dadka uu haleelo COVID-19 xilli uusan dalka lahayn adeegaas Gurbiye waa la xiray waxaana laga mamnuucay in uu wax qoro Agoosto 2020 madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa lagu qasbay in uu ka haro doorashada madaxtinimada Hirshabeelle kadib markii ka aragti duwanaaday madaxweyne farmaajo goorma ayuu tanaasulay madaxweyne farmaajo